kulanti waxaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda oo meel kasta oo caalamka ka joogtaanba halka aad naga daawanaysaan wireless tv xaruntiisa magaalada Nairobi. Daawadayaal barnaamijkeena caawa gabi ahaanba waxaan ku soo qaadan doonaa warka kadib doorasho ku sheegta been abuurka ah ee ka dhacday waddanka Ethiopia. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka hore sida daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka iyo askari Cabdullaahi. دا وضيال قضب دا عاوة واركينا ودار كرونا وحا كميدا الدورشة دي توبية اوشالي سو قبق قبق دي ايو عربشة دا حريي دولة دا فدرالكا سوماليا او اقونسا تاي مامولكا خاتم استايد جارية دا اوغادينيا اي ودن كاسي مريكنكا او سي انكارا هر لحين او قواتاي روايات لوغو مغادراي قدو براكتاي جيسي كودالي iyo dilkii xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi oo ku cadaatay ciidamada militariga dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan. Waddankaasi Itoobiya waxaa maalintii shalay toos loo dareeray doorashadii shanaad ee baarlamaanka. وحانا ميلا بادن اوه ودن كاسي إثيوبيا كميد اه لوغا داريريه غوبها عد بحنتا ياد او لغو سو ورنما يو انتر اد او ير اي سو حادرين غوبهي لغو تلقاليه ان عد بحنتا لغا ديبتو غوبها عد بحنتا لغا ديبان ايه ودن كاسي إثيوبيا مارنتي شريتو حيا لأركا يسفف اد او كو كوبان او سو حادر غوبها لغو تلقاليه عد بحنتا سي muddo kooban kadib markii la furay goobaha codbixinta ayaa waxaa ka bilaabatay magaalooyinka qaar kood banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo gabi ahaanba qaabka ay ku bilaabatay doorashada baarlamaanta waddankaasi Ethiopia. Deegaanada ay doorashadaasi maalintii shalayto ka dhacayse waxaa ka mid ah gobollo ka mid ah waddanka Ogaadeniya oo ay ku jirto magaalada Jigjiga ee xarunta ka dhigtay wakiilada gumeysiga Ethiopia. Magaalada Jigjiga xilli ay doorasho ku sheegtaasi ka socotay waxaa hadhayay rabshado dhexmara hayay ciidamada gumeysiga Ethiopia gaar ahaan kuwa loo yaqaano xawaarinta iyo shacabka deegaankaasi. Rabshadaha ayaa bilowday kadib markii qaar ka mid ah kooxdaasi hawaarinta dadka ay ku amreen in ay u codeeyaan xisbiga uu horjoogaha ka yahay wakiilka waddankaasi Ogaadeniya u jooga Cabdi Ilay. Rabshadahaasi magaalada Jigjiga ka dhacay waxaa ku dhaawacmay dad tiro badan oo 40 kor u dhaafaya, lix ka midana xaaladooda laga dayrinayo xilligana lagu dabiibayo goobaha caafimaadka magaalada Jigjiga. Deegaano badan oo waddankaasi Ethiopia ka mid ah ayaa waxaa ilaa haata ka socda rabshado lagu diidan yahay doorasho ku sheegta waddankaasi Ethiopia maalintii shalayto ka dhacday. Waxaa waddankaasi Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota habeen hore ka dhacday riwaayad si heer saraha loo soo agaasimay baryahana laga dhowr sugayay oo ay soo diyaarisay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee waddankaasi Mareykanka gaar ahaan Minnesota. Riwaayaddaasi waxaa soo alifay abwaanka weyn ee Soomaalida Ogaadeniya abwaanka dheeri kuwii ugu dad badnaa ee sanadihii ugu dambeeyay ka dhaca waddankaasi Mareykanka. Thank you.
waxayna fanaaniintaasi isku dhaarsadeen in ay meel uga soo wada jeesadaan gumaysatada madow ee dalka ogaadeen iyo haysta dhibaatooyinka badan ku haysa dalka Soomaaliya. Waxa maalintii daraato dalka Soomaaliya lagu dilay xilibaan kamid ah xilibaanada dalkaasi Soomaaliya waxaana xilibaankaasi dilgiisa ku cadaatay ciidamada militariga waddanka Soomaaliya. Hay'adda amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dilkaasi Allah u naxariistay xilibaan Yuusuf Diirir Cabdi ee lagu dilay magaaladaasi Muqdisho ay dileen ciidamada militariga dalka Soomaaliya. Sargaar u hadlay hay'adda amniga ayaa sheegay in uu u dhacay si aan ku talagal ahayn kuna dhintay xilibaankaasi qaar ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya gacantooda. Sargaalka dawladda u hadlay ayaa intaasi ku daray in dawladdu ay baaritaan adag ku hayso qaabkii uu dilkaasi u dhacay kana hortagi doonto si uuna mar labaad dilalka noocan oo kale ah uga dhaceen magaalada Muqdisho iyo inta ay gacanta ku hayso dawladda federaalka dalka Soomaaliya. Dawladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u aqoonsatay maamulka Khatuma State ee gobollada Waqooyi Galbeed dalka Soomaaliya. Maamulka Khatuma State ayaa dhidibada loo aasay muddo 2 sano ka hor kadib markii dadka deegaankaasi isku tashadeen go'aansadeenna in ay dhistaan maamul ay u madax bannaan yihiin oo la mid ah maamulada dalka Soomaaliya ka jira. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Master Odawa ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dawladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay maamulka Khatuma State ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulka Khatuma State ayaa aad u soo dhaweeyay ictiraafka dawladda Soomaaliya ay ictiraaftay maamulka ay dhisteen dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kana mid noqon doona dawlad goboleedada ay ka kooban tahay dawladda federaalka Soomaaliya. Warkii ood kala socoteen Ilaays TV daawadayaal, fiidnimadan caawa waa naga intaa. Waatay daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno warkii caalamka ah oo inala socodsiinayay wariye Askari Cabdullaahi. Inta aynaan barnaamijkeena kale u gudagelin, balan jaleen oo dhanka iyo kaalimaha suugaanta waxaan idinku soo maqan heestii Soomaalida Itoobiya ma wax suurtagalaba ay noogu luuqeynayaan kooxda Danab. Karashada sanaysay sinjiwa magure Somalida Ethiopia ma wax suurta galaba. Wasuulda weyne karashada sanaysay sinjiwa magure Somalida Ethiopia ma wax suurta galaba. Sick to
وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك برنامجك أراهن كسوق قادم دونه دارشة كشيك تاك دعدي ودن كايتو بيا مالنتي أحد أهيد وحنا برنامجك سهنا لسعودين يا وريا جلاد حسن. كلنتي وعنا ونكسرنا دا وضيال ملك استه وتشوكتم با كسر وذا برنامج جاره وأنو كم لعسن دونه أما با أن كفيرنا إنه دارشة كشيك تي مملكة ويانوه وكغبت ودن كايتو بيا. iyo waliba dalka ogaadeenaya oo isaguna qayb ka ahaa doorashadaasi daawadayaal hadii Allah awood dalihi ogolaado waxaan soo qaadanaynaa wareysiyo kala duwan oo aanu la yeelanay muwaadiniinku sugan gudaha wadanka ogaadeenaya xilligii doorashada ka hor iyo waliba kadib si aanu macluumaad dheeri ah uga helo qaabka doorasho ku sheegtaasi ay uga dhacayso wadanka ogaadeenaya balse inta ka horreysa aan warbixinno kooban oo saacadihii ugu dambeeyay naga soo gaaray gudaha wadanka ogaadeenaya iyo waliba dhinaca iyo gumeysiga Itoobiya aan ku horeyno magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan markii doorasho ku sheegtaasi ay gaadhay subaxnimadii gaar ahaan xilligii loo dareeri lahaa ayaa waxa la waayay gabi ahaanba shacabkii amaba bulshadii magaalada ee la sugayay in ay safafka u gasho goobihii la dhigay boorsooyinka ay maamulka wayaanuhu ugu talagaleen in waraaqaha lagu rido arintaasi ayaa waxa ay arag gelisay si weyn uga xumaaday qaar ka mid ah dabaqoodhigii magaalada Jigjiga ku sugnaa waxana lagu qasbay oo lagu amray maleeshiyaadkii hawaarinta iyo waliba kuwa booliska loo yaqaano iyo ciidamada gumeysiga Itoobiya oo wada socda in ay hawlgal ka fuliyaan gudaha xaafadaha magaalada Jigjiga arintaasi ayaana waxa ay keentay in si qasab ah guriyaha looga soo saaro bulshadii magaalada Jigjiga arintaasi intii ay socotay waa hawlgalkaasi fooshaxne ayaa waxaa loo geystay jirdil aad u foolxun dad tiro badan oo lixdameeyay gaaraya 40 dadkaasi kamid ah ayaana la sheegay in dhibaato culus ay gaadhay halka 6 qof oo kamid ah lagu soo waramayo ama wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in xaaladooda nololeed ay tahay mid halis badan ku jirto kadib markii ciidamada wayaanaha iyo maleeshiyaadka la shaqeeyahay ay jirdil ba'an u geysteen dadka ayaa waxaa lala dhacay oo isugu jira haween iyo waliba odayaal waaweyn quriyaha dabadooda iyo burad ay ku hubaysnaayeen maleeshiyaadka iyo ciidamada gumeysiga Itoobiya haddii aynu fiirino dhinaca iyo magaalada qabri daharena dhibaatooyinka ka dhacay iyada naftirkeeda inkasta oo wali wararku ay iska soo daba dhacayaan waxaa jira warar sheegaya dad badan oo xabsiga loo taxaabay halka kuwa kalena la sheegay in iyaga naftirkooda loo geystay jirdil kala duwan kadib markii ay guriyahooda ku ekaadeen magaalada qabri dahar waxaa xusiisin mudan in uu ku sugnaa horjoogaha maamulka Jigjiga iyo waliba maleeshiyaad fara badan iyo sidoo kale xubno ka socday odayaasha qaar ka mid ah gobollada wadanka ogaadeenaya iyo sidoo kale waxa loogu yeero xisbiga magaalada Jigjiga maamulkiisa isagu hormuudka u ah hadaba magaalada qabri dahare oo culayskaasi tirada badan uu saaraa ayaa guud ahaanba bulshadii magaalada ku dhaqnayd waxa ay ka gaabsatay doorasho ku sheegtaasi goobihii loo dhigay boorsooyinka waxaana si qasab ah lagu soo saaray dad u badan haween iyo caruur kuwaasi oo muddo 3 saacadood ah wax aan ka badnayn goobaha ay boorsooyinku yaalaan lagu horhoreynayay kolbana saf la gelinayay sidii looga duubi lahaa ama si looga duubto
فيديو يو وليبا سوره إن لقاق هذا قرشها أو مهم سن مقالة قبر الدهر أي أتجن هرتشوها مملكة يو وليبا كوحها كلا دوانا وحابة أي أحد أنت أسيسدا أي نوجو الرمان قيبها كلا دوان إبرشة مقالة قبر الدهر أو أنو حريد الله يرناي تاود يا الولي وحين نبدأ هذا كجترنا برنامج كني وليبا قيبه وركا جوس جوس كأهدين على مقالة دجحبورنا waxaa subaxnimadii saaka aroor hore loo kaliyay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan dhalinyaro fara badan oo reer dhagaxbuura kuwaasi oo ka hor maalintii doorashada ama 23kii bishani ay maleeshiyaadka hawaarinta iyo ciidamada gumeysiga Itoobiya xabsiga u taxabeen kuwaasi oo lagu eedeeyay in ay ka soo horjeedaan hanaanka maamul ee gumeysiga Itoobiya oo wadanka ogaadeen yaa ka sameystay dhalinyaradani ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhibaatooyin kala duwan loo geystay waxana qayb ka mid ah ay wari ku jiraan xabsiyada ama saldhiga booliska ee magaalada Dhagaxbuur halka tira kalena loo qaaday magaalada Jigjiga doorashada la sheegay in ay ka dhacaysay gobolka Jarar ayaa waxa wararku ay sheegayaan in la xaday sanaatuuqda kadibna maalinimadii shalay ahayd markii ay soo gabagabowday doorasho ku sheegta xilli duhurkii ah la keenay ilaa iyo 13 sanaatuuq oo waraaqo laga soo bixiyay taasi ama kuwaasi oo lagu soo buuxiyay meela ka baxsan magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle iyada naftirkeeda wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in inta badan degmooyinkii gobolkaasi gaar ahaan degmada loo yaqaan Imey iyo waliba degmooyin kale oo dhowr ah in lagu buuxiyay isla gudaha magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxaana arintaasii kalifay sida warka aanu ku helayno kadib cabsi soo food saartay maamulka sheega iyo ciidamada weeyaanaha oo diiday in ay iyagu sii qaadaan ama galbiyaanba agabka loogu talagalay doorasho ku sheegta ee degmooyinka gobolka Goday qaar ka mid ah magaalada Goday ayaa sidoo kale waxa uu soo warramaya ama warku uu sheegaya in muddo ka yar 3 saacadood ay dadku galinkii hore u taagnaayeen oo kaliya waxa la yiraahdo doorashada iyada oo markii dambana bulshadii la kala diray halka magaalada Afiiq ee xarunta gobolka Noogbeed iyada wararka naga soo gaarayna ay xaqiijinayaan gabi ahaanba in aanay ka dhicin waxa lagu sheegay doorashada ee ay maamulka weeyaanuhu wadanka ogaadeen yaa ka qabanayeen 24kii bishani aynu ku jirro magaalada Afiiq oo khilaaf ba'anay uu horey u soo hareeyay la iskuna jijiyay musharrixiin ku sheegta xisbiga Jigjiga ee weeyaanuhu uu ka sameystay wadanka ogaadeen yaa ayaa khilaafkaasi dirti aanay jirinba wax doorasho oo dhacday waxaase jira koox dadah oo loo soo saaray meelo la sheegay in la dhigay qaar kamid ah boorsooyinkii loogu talagalay in codka lagu rido iyada oo wax yar kadibna dadkii lagu wargeliyay in ay guryahooda kala aadaan hadaba barnaamijkeenii aynu sii dhex soconno ee hadda wadayaal habeenimadii 24ka bisha May ay soo galeysay ayaa waxaanu xidid la sameeyay qaar ka mid ah bulshada Soomaalida oo ogaadeen ee ku dhaqan magaalooyinka Qabri Dahar iyo waliba Afiiq iyada oo sidoo kale xididaan la sameeyay magaalooyinka Goday iyo Jigjiga ay noo suuroobi waayeen waxaana soo qaadan doonaa on markii hore jeclahay bal in aan idin maqashino qaabkii uu ahaa jawiga magaalada Qabri Dahar ka hor subaxii doorashada waa habeenkii ay soo galeysay 24ka bishan May ee waxaana halkaasii aan kula xirinay gabadh kamid ah gabdhaha reer ogaadeenya oo iyadu kamid ahayd dadkii sida dhow ula socday kana mid ahaa ka qaybgalayaasha iyo waliba abaabuladii ay wadeen kooxdii magaalada Qabri Dahar timid ee uu hor socday horjoogaha maamulka Jigjiga waraysigani oo dhinacyo badan taabanaya waxay noo qaaday saaxiibkay askari Cabdullaahi ee Kabogasho wacan walaal waxaan joogaa magaalada Qabri Dahar xaafada magaalo cusub aan deganahay waxaan ka mid ahay shacab weynaha Soomaalida ogaadeen iyo degan Qabri Dahar sida la socotaan waxaan ogeyn ama aan sugeyn doorashooyin in badan soo jiitanahay in badan oo dhoolaheed uu socday markii aan anagu isu diyaarinay inaanu doorashada galo oo ilaa daraato aanu ololeynaynay ayaa xalay laga bilaabay ilaa maanta oo dhan magaaladii waxaa soo buux dhaafiyey dad ah oo meel laga keenay aanan garanaynin sida ay noo sheegeen ama noo warameenna mid kasta Fiiq Dhagaxbuur Goday Jigjiga laga soo urila iyo adsaba dad laga keenay waanu aragnay walaalle adiga oo mahadsan dadkan sababta loo keenay ma doorasho xalaal ah oo tartana ayaa meesha ka jirta ma jiraa
waxa lagu sababaynayo in dadkan la keeno may doorasho xalaal kama jirto markii horetana qof kasta wuxuu damacsanaa in uu rabitaankiisa ka hadlo oo doorashada sidii la yaqaanay uu doorto laakiin hadda anaga inaanu meesha ka baxaynay u egtahay dad cusub oo inay doortaan qof gaara shaqsiyaad gaara oo uu watay oo gawaaridii xataa gaadiidkii jigjiga ilaa qabridahan isu kala gooshahayay baa la joojiyey la doraato gawaaridii waa la kireeyey dadkan shacabka aha lagu soo gurayaa marka waxaad moodaa dad shaqsiyaad gaara in la doorto dad baahan ay keensadeen weeyaan laakiin wax xorriyada iyo wax doorasho oo qabridahar ka dhacaysa ma jirto maantana hadalhaynta ugu faraha badan arintaas weeyaan iyo dadkan cusub ee meesha soo buux dhaafinaya iyo sidii shacabka loo dhihi lahaa maxaan kuu sheegaay shacabku ay wax u dooran lahaayeen iyaga markii hore taba cabsanhayay laakiin laga dhaadhiciyay inuu mid walba uu qol gaara galahayo oo isagu uu codkiisa ridanayo haddana waxaad moodaaba inaanan annagu wax boos aanan ku yeelanaynin dadkan gobollada laga keenay fiiq goday dhagax buur wardheer ee sheegtay ma dadka shacabaha caadi ahaa mise waa shaqaalihii dowladda maya shaqaalihii dowladda odayaashii cuqaashii way weyneyd odayaashii waa weynaa oday weyn oo reefiiqeeda hadda agtayda ka kacay wiil ka shaqeeya wakaaladda wasaaradda caafimaadka jigjigaa haddadan igu lahaa wax allayaal wax aan anagu dooranayna ma jirto meelihii nalooga baahnaa baa nalaga keenay ee aanu doorashada kaararkeeda qaadanay sidaad ogtihiinna kaararka doorashada mar horea la bixiyey marka wallaahi ma garanayo wax la dooranhayo iyo wax kala toona ma jirto shacabkii shalay saada jibcaha isugu yimaaday baa intii iyagoo sii jeeda dhabarka lagaga wada qabtay kaameero baayaana la yidhahday khasab ku hadla uuna yidhaahday catooshe anigu dadkii diiday ee ka dhaqaaqay baan ka mid ahay catooshe cadoosh waa wariyaha b b c laanta afka soomaaliya saaka qabri dahar buu kasoo waramayay maanta sida oo kale bal cadoosh iyo cid la socotay ma jirtaa qaabkeebse isagu hadlayaa oo dadka mikrofoonka hoos dhigaya horta sida aad waad og tihiin cadooshe anigu horta waxaan ka mid ahay haweenkan qabanqaabin dhex jiraan ka mid ahay dadka shacabka ah lama tusahayo cadooshe iyo maxaan kuu sheegaaya haddii la tusayana waa in gaara oo la baaray oo ka koreed oo dad ay ka joogaan oo ciidan ka taagan yahay weeyaan shacabka uu ka ag hadlahayo ama loogu yeedhahaye ee uu ka ag hadlay waa in gaara oo isaga khaasu ah anu waxaan ka mid ahay goobta uu ku sugnaa waan joogay laakiin waxaan ka mid ahay shacabka aan ka hadlin arrinta waayo maba hadli karo oo waxaan joogaa meesha baan joogaa hadal ina haddaan hadlana inaan hadlo yacni wixii runtaa ka hadlay la sheegaa jirta waxaa kaloo jirta haddadan oo soo galay mar dhaweyd qurbajoog iyaguna fara badan baa hadda mar dhaweyd soo gashay oo iyagana jigjiga laga keenay oo inay codeeyaan u baahan oo loo inay codeeyaan oo ay meel kasta ay kusoo dhejiyeen in la doorto madaxweynaha marka dee anagu waxaan moodayna xisbigan uun inaan la dooranayn bay u egta xisb inagu inaan shacabkii haddaan nahay wax meesha nooga banaan ma jirto gobolka maana loogu risaan selfiga xagga dambe ugu jirno dadkii loogu talagalay ee inay uun shaqsiyaad gaara doortaan loogu talagalay baa meesha joodayaal waaweyn wax kasta kama maqna jigjiga iyo adsababa iyo goboladii baa saa looga soori dadooda cusuba caawo ilaa iyo xalayna soo buux dhaafiyey waan gartay bal mar labaad haddii aan cadoosh iyo xaggiisa u noqono ma dad baa amraya oran cadooshow saa oo dadka usoo xulaya oo dhalinyaro waxaa jirtay cadoosh si gaara dadka ugu soo xulaysa mise isaga dadkii kala garanaya waxaan la soconaa inuu yahay weriye nairobi xaruntiisu tahay may cadoosho oo ku dhaqaya qofka ana life u arka isagoo istikhyaarkiisa u socdaan indhaha saari ma jirto shan iyo soddon kaambeyi baa dhinaca hareeraha ka taagan shacabka uu la hadlaya haweenkan iyo caruurtan dhalinyartan uu la hadlay waa dadkii loogu talagalay goobihii inay hagaajiyaan oo ay dhigaan weeyaan shacabka uu la hadlahayay ee ad ku dhex jiro laakiin qof shaqsiyaa si gaara u waraysanaya ama magaaladii uu dhex marahayo ma leh aan u leexano dhankaas iyo isla doorashadaasi doorashada cabdi iley ma wax magaalada qabri dahare kula tartami baa jira walaalo dee xisbigiisa qab socdo soomaa xisbiga badbaadada ururka deegaanka soomaalida etoobiya garab socdo axmed sheekh hogaaminayo marka kuwaasu ka cabsanaya inay doorashadii ka helaan miya wuxuu rabaa in la doortoha isagoo in xisbigiisa la doorto xisbigiisuna kadib golaha baarlamaanka lagu doorto isaga marka hadde annaguna dadkanaan wadana oo kalebisaan garanayno maxaan kuu sheegaayay goboladan
دارسك عن هاي دت كودي وح الله يال وحي شقارة دو أنا وشعب كمان كمان هاي لكن أنا عرورت إذا وح بريسك وقت إذا مينهن بان كتير هذا بان كتير ونن كي إلا إيه هذا ماله كتير ورو ما هيو مركا إن آد بان سجع قبل سنة ما أنا من أحمد شيخ بان أنا قدارنا إن أحس بيجا بتبادل أورك سو ما أنا إتو بيا ندارنا إن أحمد شيخ جامين يو ما دارنا إنه حس بيجا أنت هريتي وهيستي باوانو سلعني اون رفاني اون ميل على ميل انو دادك اي كسوينيهين اي سنجيرين هادانا وحا دار الهي كومار انتاسو كون او روح ميل كست او اتاك تاكو داران اي سمر لوا هدي او كسو بحو عبديري او ان حلك او كسو بحو دارشادا انا اينا سي چوغ اينا هالكن باي كوا داران اي دالين ير اي عيد كستا bal si guud moraalka magaalada qabri dahare ee caawa ay nooga waransay leeyahay dadka shacabka maxay dareemayaan oo doorashadii iyo qaabka maxaa la dareemay caawa qabri dahar waa hadalhaynta ugu badan ee laga hadlay waa dadkan cusub ee gawaarida lagu soo dadgureynayo ee leeyahay in waxay doorashadii ka qayb galayaan ee aan goboladood intii laga soo dadgureeyay la keenay weeyaan hadalhaynta caawa ugu badan ee magaalada qabri dahar ka jirta بل حاجة أمانك كورن إذا قاب حالة مجال هذا أمانك إذا سيها أمانك الدول بس شعب كويس كرفات سرايان والله كله حراضي والله كله حراضي ما يلقى استنيو بولس بتاعن ما حنقول شيء جاي لقرن معي لكن مدة هذا اللي جوه شعب سرايا وحيت هاي دور شو هذا مرك عن عضين قفل قف كستوحك ويديني إلا ماش أنا غير قل قل إنه أو ما حنقول شيء جاي ماش دور شو إنك يرد شو كتونا هوين كا كر ميريا شه waxaanu ka min diin walaalo markan wax codayn haya ma manyu boolis bay la joogo su'aasha horta ugu badan hadda la isweydiinaya taasa manyu bool marka si horta noo sheegan hadda iyagu ay ku andacoonayaan qof walba hal ruux oo doorashada gudiga doorashada ka mid ayaa gudaha la galay dhaheen laakiin mar soo duceeyay insha allah walaal shacabku aad bisiga walba haasay insha allah bisbay ag taagan oo ilaalinaya intaasi hadii aynu ku dhaafno daawada wareysigaasi bal dhinaca magaalada Fiiq iyadana aynu fiirinay isla habeenkaasi ah waxaa sidoo kale aanu la xiriirnay muwaadinad ka tirsan gabdhaha reer Ugaadeeniya ee ku sugan magaalada Fiiq taasi oo iyadana aan wax ka weydiinay qaabka abaabul ee doorasho ku sheegtaasi ay u socoto iyada oo gabadhaasi xaqiiqada ka warramaysa iyo waxa ka jiray magaalada Fiiq iyo waliba xogta deegaamada kale ee ka agdhow oo ay haysay waxa wareysigaasi mar kale inoo qaaday askari abdullahi isagana waxaan idin leeyahay bal hadda aynu wada dhageysano dadka u dhashay gobolka nabab gaar ahaan degmada Fiiqeed waxaan joognaa halkaas hadda ku suganahay musharaxiinta iyo warqadihii wixii waa la soo dhajiyay maana soo koobi karay dadka macnaha sida ay u kala socdaan istare dadan yihiin laakiin annaga wax karadkanaga iyo musharaxiintanaga iyo xagaradkanaga iyo ogaasyadanadi iyo odayaashanadi xagga ayaa bartaar buu sii socdeen si gaar ah loo sii kaxaystay oo lahaa kaaleena doorta iyo ma garanaya ninkan meesha jooga inuu kaxaystay madaxweynaha oo dee macnaha uu soo iyo kaale ee doorta iyo walaal say ku dhici kartaa in shacabkii magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nagab dadkii cuqaashii iyo ugaasiyadii iyo in ay u kacaan magaalada qabri dahare iyaga oo deegaankoodii doorasho ka jirto walaal waa su'aasha la garan lahaa dadku waxaan weydiinayaan dadkii ba yaaban yihiin shacabkii magaalada deganaa aad iyo aad baahinta ugu yaaban yihiin ugaasiyadii iyo xagaradkii iyo uqaashii ba xaggaasi tageen idinku xataa waad waabaraysan kartaan qabri dahar oo hadda intaad waraysataan waad weydiin kartaan xaggaasi joogna xataa qubajo ugu dhalatay maxay ahayday gobolka Nagab ayaa kaga soo ridaya codka qabri dahar qabri dahar marka ma xaflad kale ka jirta meesha beri dhowd baan maqlayna jaamacad baa laga furayo magaalo dhan isugu tagtay mahadigi ka soo baxay muxuu yahay magaalada qabri dahar maya walaal maanta beri dhinaya maalin xafladeed iyo maalin dhaqan dhig toor ma bay waa maalinta doorashada weeyaan xaggaan buu sii ordayeen oo de kulli aan ma ba garnayo wax laga doonay ma garnayo laakiin xaggaas ay tageen dadkiina basaskii maxay ahayd baskii raaxay igal baskii dadkii macnaha shacabka basaskii waa adeegayna waa la kontraado dadkii waa lagu qaaday marka xaggaas ay waa tageen wax halka ka jira iyada naga wax ka jira oo doorasho oo ka dhacaysa maba jirtaa maba garan karnaa sanduuqyada in bashowday laga bixiso soo qaadi baan marka dambana yaad nooga sheegi kartaa dadka aad leedahay cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo ugaasiyada waxaad nooga magacdhabi kartaa ma jira oo ay ahayd in ay Fiiq joogaan oo qabri dahar hadda ku maqan ayaa ka mid ah Mahdi Ayuba ka mid ah Axmed Sabana ka mid ah ku yara oo kale oo aan maxay ahayd la yiraahdo roble la yiraahdo oo ka yimid
ba joogtaa ba kamida maba soo koobi karay 3000 ruux baan hada garnood digmada u dhashay laakiin maba soo koobi karay xaqaas u sii wada socdeen gobolada dhashay oran xaqaas u sii socday rugaaskii oo qaashay qoyaashiba bal ka waran marka jawiga magaalada fiiqmaan caawa ka jira maadaama oo barito subaxii loo dareeray doorasho see jawiga magaaladu yahay jawiga magaaladu kale waa fiican garan kartaan idinku baa akhriyeen oo ku garan kartaan wax meesha wala wala jahaa ku joogayeen buu ku gabanaya caawa oo bisan ku haya doorashooyin hore ma joogtay magaalada fiiq oo doorashooyinkii 2019kii ma joogtay magaalada fiiq haa waxaan waan joogay doorashooyin badan baan joogay de waxaan ahay qof weyn oo dhalatay deegaankan ahay waan joogay haa in badan baan joogay oo macnaha sidan oo kale sawir gobolka kama ila dhicin arintan oo kale odayaashii de waqtigii hore 2019kii tii ahayd hoggaaminayeen hor ordayay socday in ruuxa doorteed saa oo lahaa waaba kuwa maanta ka soo doornay qabri deher waxa soo doornay weeye haddii kaftana wax ka jiraayay gamaba tii inna maxaa laba faaq waaweyn baa u dhaxeeyaba marka waxaan oran karaa doorashadii Itoobiya ay sheegaysay inay gobolka ogaadeen ay ka dhacayso dhan in magaalada qabri deher la isugu tagay aga ha gudaha wixii doorashada ka dhacayso qabri deher bay saaka taala kaftan wax laga dooran kaftan baa loo wada agoogay wax laga dooran garan mayne marka maxay tahay waxa loo dooranay Cabdiile oo meesha ka sharaxan baa la rabaa in loogu soo wada rido maxay u maleysaan arintan isaga waxa uu ka sharaxan ninkaas baa ninkaas halka ka sharaxan nimankaana hadda waa nimankii xulkii horay isaga hor ordayay ee garasadii baa hor ordayay halka hore waxaan islaaday doorashada dhacda baan islaayn waxa la gurigiisa iyo xafadiisa u tagi baan islaayn waxbuu doora ma islaayn ee laakiin hadda kale waxaan maleeyna wixii meesha yaalay qasmadeed buu baaray qofkan buu sii ordayay maxaad la filayaa marka shacabka ninkii Cabdi Iire loo oran jiray muddada dheer shacabka soo haystay haduu soo baxo maxaa laga filan karaa dhammaan gobollada ogaadeenya haddawaa waxaa laga filay maxaa dadkan ummadani in badan bay soo macnaha ay soo cabsanaysay oo guri uu saa u dhex fadhiyeen oo wax hadlayo iyo wax tuur haato uusan jirin tii oo haddana 5 sano oo dambe loogu celiyay waxaan u maleyn umuladu hadda ka dhiciyo saqiirka wallahi soo mara maxay ahayd bada soo jiiray oo soo qaxay yaa maxay ahayd in badan la arkay wax xisbiyo kale la lulay ma jiraa oo hadda la isleeyahay doorashadan waxbuu ku guuleysan karaa walow kaana hal kursi aan noqotay haa walaal way jiraan nin maxay ahayd doktor axmed sheekh la yiraahdaa jira wax maxay kuwi kale iyaga waaga dhaweyd isaga ay saysteen baa jira ta kale in yar baan ka cudurdaarnayaa oo dawaana habeen codkaygu haduu hoos idinkan qodan aad baad raalli iga noqonaysaan marka nimankaata isaga la sharaxan nimankaatayna shacabku wataan marka la deerlo qolina waxaan ay shacabku wata la yeelay wata baan bay aad yaad ayaad u mahadsan tahay taasina waxay mid ka mid ah shacabka magaalada Fiiq xarunta gobolka Nagoob oo khadka telefoonka ku wareysanaynay iyada oo ka hadashay xaalada badan oo ay ka mid ahayd in uqaashii siyaasiyiinta iyo waasiyadii gobolkaasi Nagoob u dareereen kana soo codayn hayaan magaalada Qabri Deher xarunta gobolka qorruxay sababaheedana ay ku macnaysay inay tahay oo kaliya Cabdi Iire oo halkaasi ka taagan walaalahaad baad mahadsan tahay haddaba intaasi hadii aynu ku dhaafno wareysigaasi gabadha ku sugan ee magaalada Fiiq oo duruufo amaan awgeed aan magaceeda u sheegaynin kadib markii ay soo gabagabeen wixii lagu sheegay doorasho ku sheegta ee ka dhacay qaar ka mid ah gobollada waddanka ogaadeenya ayaa waxaanu fiidnimadii xalay ahayd wareysi la yeelanay muwaadin ku sugan magaalada Qabri Deher ee xarunta gobolka Qorraxay oo ahayd halkii ay maamulku sheega weeyaanaha iyo waliba maamulka duqfiga ah ee magaalada Jigjiga ay ka sameysteen ay diiradu u saarayd ayna geeyeen koox wariyayaal ah oo ay ugu talagaleen fidinta dacayadaha iyo propaganda gumeysiga Itoobiya muwaadinkani oo isagu ka mid ah dadkii ka codeeyay mid ka mid ah goobaha ay boorsooyinka ama jawaanada dhigteen maamulka sheega Jigjiga ayaa waxa uu si qoto dheer uga waramay qaabkii doorashadu u dhacday waxa ay ahayd iyo waliba sida ay ugu talagalsanaayeen amaba ay u qorsheeyeen kooxdii ka socotay magaalada Jigjiga in ay u dhacdo doorashadu wareysigii aanu muwaadinkaasi la yeelanayna waxa uu u dhacay sida tan Hello, السلام عليكم. وعليكم السلام. Hello. Hello. وارباهنتا اوغادين يا ايان كالاس وحضلينا وحانا فيليا ايناد مغالادة قبر دهر كسو قانتا هاي. ها والا الها مغالادة قبر دهر بان هادا كسو قانا هاي اونجوغا
سفي عمان كوفة همي وحاجة وهو ده نغير على ذي السنة خد كا سكير وقت كا يروحون لكن مجالا ان شغال ولا الو سفي عمان رندا وان قرتي ان اذي او مهتسن بل واحد وربحين كوبان نغيسي سا مجالا ده وحالا شغي ان اي اتوبيو دان دورشة كده عيسو وغادين ينا اي قيب كتهي مجالا ده قفري دهر ناسيدو كالي اي باكوس وغن يهين maamulkii kilil ka intoodii badnayd oo horjoogihii uu qayb ka yahay bal hadda warbixin kooban naga sii qaabka wax u dhaceen iyo qaabka ay wax ku soo gabagabeen maadaama hadda la joogo amin fiid ah walaal horta anigu doorasho waa waxaan aqaanaa wax la kala doordooranayo oo waxyaabo fara badan isugu jira laakiin anigu فون بوشين باندي كراوا سيدا حقيقة فون بوشين باندي كرا أنا وهذا وقت ين حالي جان كلها الليو وحن كسوغنا هاي مجالة قبل دهر حافظها حافظ كم ذا وحن كم ذا شعب كي مانتا فون كبوشي يعود كلا ديبتي مانده كرا فون بان بوشيني دور الشباس فون بوشين بانا نوديه لها انت عدان كسو قدبو سيقود ودن كحالة ديسة فون بوشين تن بدكو اي دور الشباس هايان way jirtaa waxayna bilaabatay saaka 6:00 subaxnimo aan oo guriyahaana lagu yimid oo ka soo baxnay intaynan bilaabannin shalay iyo ilaa maxaan ku dhahay ka hor waxa magaalada kolba ku sugnaa oo shalayna joogay Cabdi Maxamuud Umar madaxweynihii dawlad deegaanka ama kilalka shanaadba ololaha doorashada iyo hawlahan buuna u socday waxa sidoo kale wada magaalada joogay odayaal fara badan oo matelayay magaca beesha Absame oo uu gudoomiye ka yahay abamanihii odayaashaas uu horkacayay oday Mahdi Ayuub ee khilaaf badan iyo yaa soo jiray oo soo jiitamahayay hasa ahaatee saaka codbixintii markii dadkii dad aad u tiro badan la isugu yimaaday goobihii codbixinta dadkii codkooda dhiibtay baan anigu ka mid ahaa waan gartay marka qaabka doorashadu u dhacday yaa la kala dooranayay oo ku tartamayay magaalada Qabri Dahar ee oo kale ee adigu aad joogto walaal horta ilaa shan sanduuq baa meesha taalay oo sanduuqyada doorashada loogu talagalay ahaa waxaan dhinacyada ka taagnaa ciidamo isugu jira military iyo sidoo kale ciidamada Liyu Police kala dhayo ee Cabdi Ilaahay uu sameystay dadka ku tartamayay waxay kala ahaayeen laba dumara iyo laba raga iyo Cabdi Ilaahay shan bay ahaayeen dadkani waa dadkii dhinaca xisbiga ka socday qayb kale oo iyaga ka soo horjeeday oo la tartamaysay oo ay iska soo horjeedeen miyaanay jirin mise iyaga un baa isla tirsamay walaal maya hada sheegin ma arkin manajisto mid kale waa dadku bulshadu wayba iska garanayeen halkan xisbi un baa horeyna loo bumbuulinayay haddana waxyaabo badan baa isugu jira dadkii oo cabsi fara badan oo la qaba awgeed yaa dadku waxaa lagu qulaamiyay oo keli ah in xisbiga oo dhahayo xisbiga dawladda deegaanka xisbiga dowladda shacabka Itoobiya la dhahayo oo xisbigan shantan xumaad ay ka sharaxan yihiin keliya miyaa waxa meesha doorashada la dooranaya afka laga dhahayo laakiin meesha ka muuqda waa uniyada weli ilaa hadda anigu waan soo codeeyey codkaygana si toosa yaa qofka gacanta intii loo qabto yaa la dhahaya halkan kurid haddii waan gartay haddiiba ay tahay sidan oo shantii xubnood ee xisbiga ka sharaxanayd keliya ay ahaayeen musharrixiintii gobolka qoraxay ama magaalada Qabri Dahar oo kale hadday ahaayeen maxaa looga baahday doorashada walaal faan horey kuugu sheegay ba anigu nin waxaan ahay in badan dowlad deegaanka soo joogay mishaqooyin fara badanna ka soo qabtay maamulka magaalada Qabri Dahar iyo degmooyin kale fara badan waxaa jirtay muhiimadda ugu muhiimsan waxay ahayd oo keliya in adduunka la tuso in ay doorasho dhacday oo magacii doorasho ahaa uu dhacay laakiin waan foombuusin baanaan u dhihi karaa waxaa sidoo kale aan ka lahaynaa wadsitay in khilaaf soo jiray shalay oo odayaasha iyo Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee hadda jooga ay kale isku khilaafeen
doorashada iyo xisbiga ku tartamay iyo qaabkaas isagoo oo dhahayay halay doorto een markii la isku fahmay walaalna wuxuu ku yiraahday haddii ay doorataan haddii kale waa soo qaynid wax isbedelo oo aad keenaysaan ma u jirta halkaan waxa kaaga cad in jirto wax la yiraahdo ku shubasho ama maxaan ku dhahayay uu wuxuu isku halaynayo mid kale waxa uu soo maganayaa maalintaas ee dheer oo sii ku sii jilcinaya haddii loo baahdo saare madaxa doorashada qoraxay gobolka deegaan ahaan qoraxay markii la baho in la yiraahdo axmed maki oo in maayaar ay yihiin cabdimaxamed cumar yaa wakiilka ahaa oo gudoomiye ka ahaa sidoo kale isla degmada kamidahar gaar ahaan markii la dhaho nin ina dayib la dhaho iyo nin ina maati la dhaho oo labadaba liyu boolisa oo labadaba in inay jigtada gaar kale xitaa yihiin baa iyagana ka ahaa gudoomiye ka ahaa oo qabanqaabadan iska lahaa sidoo kale qabanqaabayaasha dhan iyo wax walba waa hal xisbi waa hal boolis doorasho lama dhihi karo kuma tilmaami karo runtii anigu doorasho kuma tilmaami karo ee waxay ahayd foom buuxin infaaqayna wax u dhacaan natiijadeeda haddii golaha codbixinta la isugu yimaadin iyo haddii xitaan la isugu yimaadinba sidu inuu sharciga uu ka sheegayay bablig iyo handaraaska magaalada gabdahar oo anaga aan goobjoog lahayn oo sika dalkii ka kala galada qolal lacniga ka mid ahaa marka waxay ka dhigan tahay ma jiro xisbi kale oo la tartamahaya ma uu jiro ee dadka lagu mijaabaadinaya inuu xisbi kale jiro wadanka si guudna xaaladaas inay ka wada jirtaa qabdaha keliya maaha meela way kajirtaa inuu laleeyahay degmooyinka qaarkoodna ma gaarsiinin sanaadyadii doorashooyinka meelaha jidka laamiga uu marayo oo keliya mooyaane sida gobolka maqdoo oo kale gobolka doolo oo kale iyo meelo kamiya gobolka maxaa ku dhahay shabelle cabsi jirka awood oo waxaa jira waayahan dambe soo badanayay niman omalif ay dhahaan oo maxaan ku dhahay nabadiid ayagu ku magacaabaan yaa aad maxaan ku dhahay ugu daran dhaqdhaqaaqooda aad loo dareemahayay meelo badan madacdooyin badan ay ka dhacdhacayeen oo nu maqlaynay dadku cabsi badan bay ku sugan yihiin meelo badan waxba kama dhicin haddii dadku baa tusaa waxaan la keenaya sanaadyadoona haddaan la keenin xitaa xisbigan keligii unbaa meesha ka muuqanaya cabsi unbaan ugu wacan maxaan ku dhahay dadku xitaa inay madaxa doorashada ugu yeeraan oo doorasha dhacaysa iyo waxaan rabanaysa naftu marku baxdaa ama ardaarayaan jooga xaafad ka mid a magaalada gubidaar baan haddan ku suganayo waqtigan haaliga oon kaala hadlahayo halka aan ku suganayo lale waxa weeye ilaahay baa nafta haya hal darbayna baxdaa inaa xaqiiqda jirta sheegaayna waa wax laga maarnaana weeyaan marka cabsidaa guudna way jirtaa xisbiga keliyana ku tartamaya ilaa haddana xisbi kale oo loo tartamaya mana aanan arkin anigu mana uu jiro haddii uu jirana waa haddii uu been yahay oo xisbi kalea jira inaynan xaqiiqa ahayn oo been tahay baanu dareensana soolacadan ugu dhuntulalaalaalle ma imaqashaa waan gartay aad baad umahadsan tahay hadda waxaad joogtaan xilli fiid ah bal jawiga guud ee magaalada qabri dahar hadda sawir kooban naga sii inkastoo aad xaafadaadii joogto walaal magaaladan anigu hadda waxaan joogo xaafada iidan jooga magaaladuna ololahan maxaan ku dhahay ku shubashadan ama doorashadan la dhahayo waa doorasho intay bilaabatay iyo ilaa maantaba xaalad aad u casiran oo ah cabsi fara badan baa la dareemayaa sidoo kaleete jawiga magaalada iyo si guud bulshadu marka dadka isu uurfayo sida caadiga u wada hadlahaya iyagu isku xanqarsada waxyaabaha goobaha gudurada iyo sheekooyinka maanta markii doorashada laga imaanayay waxyaabaha aad loo hadlahaya waxay ahayd haddii aynu aragnaba inuu ninkan isagoo hadda ka horbixin wuxuu haya aan jirin uu soo baxay haddana isagoo xilkii inuu soo hayo oo isagoo ku shubanayo maxaanu fiyan karaa maxaan dareemi karaa dadka qaar baa waxay ku dhahayaan waxyaabaha soo socda waxaad sugtaan xasuuq fara badan isaga unbayna u badan tahay inuu meeshan imaanayo way muuqataa qaabki wuxu dhacay waa arkaysiin liyo booliskii iyo saraakiishi mesh waxoo dhan kuwa doorashada fara iyagiiba wada hadayn iyagiiba kasoo hoodhigay waxaasoo dhan marka waxay dadku aada isu hadlahayeen inay iska caddahay in isaga uu lagu dhawaaqi doono haddii lagu dhawaaqana waxaan u malaynayaa sii joogitaan fara badan oo ummad fara badan oo gobolka joogta inaysan jiri doonin oo aada loo kala carari doono sababto hadda isagu wuu jilcinayaa laakiin waxaa natiijada kasoo baxaysa waxay noqonaysaa inuu isagu uu ku shubtay kuna soo bixi doono waa sida ay u badan tahay oo kulli laga dhawaajin doono laakiin qaadiga binaadanka haddaan qiyaasa
ahaan ama ka qaatay iyo bulshada ee meesha ku dhaqanayd iyo dadkii aan aan la kulanay iyo dad fara badan oo asxaabteeda aad bay wax yihiin in doorashada lagu yeero ninkaasina uu ku shubto mar labaad uu ku soo baxo waa tahay aad iyo aad baad mahadsan tahay bal waxaad wax nooga sheegtaa odayaashan kale ee laga soo aruuriyay gobollada waddanka qaybo ka mid ah maxay tahay ujeedada laga leeyahay adoo soo koobaya fadlan ujeedada odayaashan loo soo aruuriyay waxay ahayd odayaal gaaleedyo matalahaya beesha arsame oo doonahayay in si cadaalad aha ama maxaan ku ahaayay odayaashii beesha arsame oo dhan oo gobolka ku raxay joogta iyo kasoo baxay inuu ku sharciyeysto oo keliya unbuuna doonahayay magacaas iyo odayaashaas oo kuwa isaga u keensaday unbay ahaayeen ujeedo kale laga lahaa ole ma aysan jirin walibana waxaan aaminsanahay inay yidhaahdaa iyo meelo badan odayaashani ka hadli doonaan iyagoo codkiisa ka hadli doona iska hadlaya beesha arsame laakiin xaqiiqdu waxay tahay oo keliya ujeedo siyaasadeed buu ka lahaa in odayaashan meesha isugu keeno waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leenahay soo dhawaada qaybihii dambe ama gabagabada iyo gunaanadka barnaamijkeena ayaynu ku jiraa eh dhinaca iyo magaalada addis ababa ee xarunta maamulka wayaanaha haddii aynoo milicsanno waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo dhiilo xambaarsan kuwaasi oo sheegaya mudaharaadyo rabshada wata in ay si goosgoosa uga dhacayaan magaalada addis ababa ee xarunta gumaysiga etoobiya war subaxnimadii hore ee saaka naga soo gaaray magaalada addis ababana waxa uu sheegayaa in ku dhowaada 30 qof ay ku dhinteen gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ahayd mudaharaadyo goosgoos ahaa oo ka dhacay magaaladaasi kadib markii qaar ka tirsan dhalinyarada qoomiyadda oromada oo cadhaysan ay madaxa isla galeen ciidamada gumaysiga etoobiya 25 dhalinyaro ah ayaa la sheegay in ay ku dhimatay bartamaha magaalada addis ababa kadib markii ay rasaas oo da kaga qaadeen ciidamada nacabka ah ee gumaysiga etoobiya oo iyagu isku dayay in ay xakameeyaan dhaqdhaqaaq kaste oo lidii ku ah hanaanka ammaan ee magaalada addis ababa oo ay diiradda beesha caalamku saaran tahay waqti xaadirkani 3 ajaanib ah oo shiinaysa oo la sheegay in ay gaari wateen ayaa iyaga naftirkooda ay ciidamada wayaanuhu rasaas hubiyeen kadib markii ay ka shakiyeen gaarigaasi xilli ay xasaasiyad ba'an ka taagnayd qaybo ka mid a magaalada addis ababa ee xarunta gumaysiga etoobiya ciidamada wayaanaha ayaa lagu soo warramayaa inay fiidnimadii xalay meydka 3daasi nin ee shiinayska ah ay ka qaadeen halkii ay ku dileen isla habeenkii xalay ahaa ayaa sidoo kale magaalada addis ababa waxaa laga maqlayay rasaas xooggan oo ka dhacaysay qaybo ka mid a magaaladaasi addis ababa waxaana wararku ay sheegayaan in rasaastaasi ay ahayd mid ay ciidamada wayaanuhu kaga hortegayeen falal ay ku kacayeen qaar ka mid a dhallinyarada magaalada addis ababa oo la sheegay inay ka cadhaysan yihiin qaabkii ay u maamuleen maamulka wayaanuhu doorasho ku sheegtii ka dhacday magaalada addis ababa iyo guud ahaan dalkaasi etoobiya xaaladda caweysnimadan caawa ah ee magaalada addis ababa ayaana sugnayn waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo kumanaan ah oo wata gaadiidka gaashaaman ay meel walba taagan yihiin dariiqyada magaalada addis ababana ay gaafameerayaan sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo warramayaa in ay jidadka waaweyn ee magaalada ay ka dhigteen amaba ka qoteen dhufaysyo si ay u xakameeyaan nooc kaste oo dhaqdhaqaaq keeni kara mudaharaad rabshada wata ah tallaabadani ayay ciidamada maamulka addis ababa uga gol leeyihiin ka hortagga nooc kasta oo rabshada ah iyada oo ay kooxaha mucaaradka ah ee magaalada addis ababa ku suganna si cad u sheegeen in ayna wax rajaa ka qabin in doorashadaasi ay ku soo baxaan xubno iyaga ka mid a maadaama sida ay sheegeen gebi ahaanba ay ku shubteen kooxda ama jabhadda e b r d f mas-uulka ama shaqhsi u qaabilsan jabhadda e b r d f dhinaca xidhiirka arrimaha dibadda iyo qorsheynta ayaa waxa uu sheegayba in ay ku kalsoon yihiin in boqolkiiba boqol ay ku guulaysan doonaan doorashadan maadaama sida uu sheegay uu ururkooda ama jabhadoodu ay ka abaabul fiicnayd dhammaanba kooxihii kale
داود ایال هدی الله آورد ریه اقلادو برنامش داد دنبه ایه نکمی لحسن دارن کل با وحی کس و کرده حال ده ها کل دیوان اساسات ریا جمیسی ایتالیا و هاتن مرحله قلبسن و چهای کدیب داره شده ای مالنکی شلیه هید اما افر ایال باتن کی بیشانی کوکبتن مقاله داری سبب یا قیبه ها کل دیوان ایتالیا انت میل می دار برنامش کن آنی سوی معنی نو وحنا الله های فی امان الله داود یا شقی مهایو قدر این تامدن یه هودان گلاد سعده و این تاسی و حناق سوگ بگو بیگود هم با برنامه کیل استیفی و حنید لس عدی نیسانی و هایان محمد این تمرکل این هودا کوکل مینا و حنید کجت گینا سیدایو نبتدگلیو